doorashada ururada wax heer ah oo loo hayaa haba yaraatay ma jirto maanta ugu saxsan yihiin oo talaabada ugu horeysay qaadeen laakiin wadada u furan ee kaliya tii waxa weeyaan inay la kulmaan stakeholderska iyo inay la kulmaan heer dejinta laba talaabadii maalintii koowaad ay qaadeen ba qaldanayd oo ah inay tafsiir sharci ah ay weydiistaan maxkamada iyagoo waajib u lahaa golaha baarlamaankuna waajibkii uu lahaa way guteen laakiin maanta waxay taagan tahay oo muruga inta leeg iyo muranka inta leeg geliyay waa waaxda fulinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo iyadu doonaysa labadii waaxood ee kale qaranku lahaaba inay madax iskaga duubto doorashada hadii sansaanteeda la isku dayo in la qabtana waa doorasho aan xalaal ahayn oo xaaraan ah oo aanay marnaba ka qayb qaadanayn xisbiyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee nabaday kulantii haboon daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah la yeelan doono xogayaha biyaha xisbiga mucaaradka ee u cid siyaasi professor عبدالسلام بس بس كسو دو تلفشي كسي بي حكاية ما حسنتي ولا الحمسة ان شلي محكمة سراء سومالي لان احنا محكمة دستوري غا دالكا وحي دي بقسو عليسو كوميشن كدورشوين كسومالي لان ارشي تفسير شرعي وكو ادنادين عدورشوين بل كحسبيهان ايو كسياسيهان بل سيديد وارك تارد محكمة دو شلي tafsiirkii loo diray ee ay u diray komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ahaa inuu tafsiir sharci ah ka soo bixiyo ee ishaysadka yaala iyo qodobka yaala oo ah in doorashooyinka hadba tii hore in doonta ay ahayd maxkamaddu way isfarraxday maxkamaddu sidii sharciga ahayd markii ay eegtay qodob tafsiir ah oo meesha yaalay oo la isku hayay oo ay stakeholderska iyo ay isku hayeen xisbiyada qaranku ay isku hayeen haba yaraatay meesha may oolin qodob sharci ah oo meesha la tafsiirayo ho jirayna haba yaraatay muu jirin laakiin iyagu waajib ay lahaayeen oo ahayd doorashada ay xeerka iyo sharciga ay u hayaan oo ah doorashada madaxtooyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in taay qabanayaan in iyagu sheegaan bay ahayd maxkamaduna waxay sheegtay sidii saxda ku ahayd oo ay iyagu waajib qaran ay tahay oo ay leeyihiin inay qabtaan komishanka doorashooyinka hadba doorashada iyagu ay qabanayaan nooc ay tahay iyagoo garanaya ay haddana waxay ka dhiganayeen fakaad ay doonayeen inay ummadda indhahoodana ay kaga baxsadaan ummaddana ay wax ay kala u sheegaan saa daraadeed bay doonayeen inay iyagu meel dhexbaasha ka saaraan laakiin maxkamaddu waxay qaadatay go'aanka ugu saxsanaa oo ah in iyaga laftarkooda ay tahay waajib qaran oo saaran komishanka doorashooyinka qaranka xogayee guddida doorashooyinka Soomaaliland maanta waxay la kulmeen golaha guurtida iyo sidoo kale golaha wakiilada oo ay mataladiisa haystaan guddiga joogtada ma la oran karaa tallaabadii waqtiga hore ee qaadi lahaayeen inay maanta muuqato inay qaadaan absolutely xamse waa runta waa qodobkaasi waa qodob muhiim ah soomaalidu waxay tiraahdaa alifkii hore kaaga qaldamay albaqru ku dhiba alifka ka qaldama albaqru ku dhibaabay tiraa soomaalidu macnaheedu waxa weeyaan tallaabadii maalintii koowaad ay qaadeen ba qaldanayd oo ah inay tafsiir sharci ah ay weydiistaan maxkamada iyagoo waajib u lahaa iyagu inay wixii ay qabanayaan iyo hawsha ay qabanayaan iyagu awooddooda ay yeeshaan iyagu oo la kulmaya hadba daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin axsaabta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inay soo wada fadhiisiyaan sidoo kale inay la kulmaan xeer dejinta iyo guurtida iyo wakiilada maantana talaabo fiican bay qaadeen oo ah inay iyagu laftarkooda wixii ka qaldamay ay dib u soo kabtaan oo ay golaha guurtida tagaan si ay golaha guurtida u weydiistaan inay boorka ka jafaan xeerkii dhardaday ama roobku uu qaaday ee bacdiyaalka ahaa ee ay soo gudbiyeen golaha wakiilada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kaasoo ahaa xeerka saxda ah ee lagu qaban karayay doorashada golaha doorashada ururada iyo sidoo kale lagu qaban karayay doorashada madaxtooyada labadaba halka maanta ugu saxsan yihiin oo talaabada ugu horeysay qaadeen laakiin wadada u furan ee kaliya tii waxa weeyaan inay la kulmaan stakeholderska iyo inay la kulmaan heer dejinta labada khilaaf kale ma ka dhex abuuri karaa labada gole maadaama horeba ay isugu maandhaafeen ee macnaha doorashooyinka iyo muranadeeda oo xeerkiibaanu ogeyn in karton inta lagu soo riday uu roobna ku daayay ma urin karaa mar labaad arintan khilaafkani ha waa urin karta oo khilaaf kale way keeni karta oo waxa loo baahan yahay waxa lagu kala baxayaa waa qodob sharci ah qodobka sharciga ahna waxa muhiim ah in sidiisa loo raaco oo loo daboqo cidda ay saarantay xeerka inay soo gudbiyaana waxa weeyaan golaha baarlamaanka golaha baarlamaankuna waajibkii uu lahaa way guteen laakiin maanta waxay taagan tahay oo muruga inta leeg iyo muranka inta leeg geliyay waa waaxda fulinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo iyadu doonaysa labadii waaxood ee kale qaranku lahaaba inay madaxa iskaga duubto iyo golahii guurtida oo ahaa iyagu xasaaradda ugu weyn iyo hawsha ugu weyn iyo waajibka ugu weyn iyagu lahaa oo ah jaranjarada uu maraya xeerka marka uu horeeyay wuxuu ka soo bilaabmaa laga soo curinayaa waxa weeyaan golaha wakiilada
waxa loo soo gudbinayaa golaha guurtida waxa loo soo gudbinayaa madaxweynaha ayaa akhiratanka saxa u dambeeyay markii jaranjaradii koowaad ka soo gudubtay wakiiladii waxay fadhiisatay oo meel dhexe sharciyagu uu ku dhintay waa golaha guurtida golaha guurtiduna iyaga la maanta masuuliyadda wixii halka ka yimaada guud ahaan tid qaranka dhibaatooyada haystay ah murga doorashadana cidda gelisay waxa weeyaan golaha guurtida iyo gudoomiyaheeda Salaamad Maxamuud Aadan sababtii golaha fulintu ay macnaha cunaha isaga doobtaa tilmaantay maxay tahay sababtu sababtu waxa weeyaan waaxda fulinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu gadweyn u yahay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu doonayaa saddexda dhadhaar ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo isagu dhadhaarka labaad uu yahay inuu labadii dhadhaar ee kale ahayd waaxda garsoorka iyo waaxda xeer dejinta labadiiba isagu inuu awoodihiisa iyo isagu wuxuu doonayo iyo isagu wuxuu jecel yahay inuu marsado waayo waa la og yahay doorashada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maanta muruga taala muranka yaala iyo dhibaatooyada dalka haysata ee dhaqaalaha ay u kamid yahay qulubti umada kala tagta ay kamid tahay inay ku kala badbaadi karaan umadaasi oo xalkeedu uu ku jiro doorashada madaxtooyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isagu laakiin wuxuu doonayaa tu isagu doonayo ah inuu ururada qabto ururadana wax xeer ah loo u yaala doorashada ururada oo meesha yaalaana haba yaraatay ma jirto sababtaas aan u leeyahay waa sababta waaxda xeer dejintu waaxda fulintu ay u doonayso inay madaxa iskaga duubto shaqooyinkii ay lahaayeen labada waaxood ee kale iyagoo markii hore awooda kala madax banaan leh haddii bay idhaahdeen commissionka doorashooyinka waxaan aynaa doorashadii ururada in la galo idinkoo hadda ku doodaya in xeerkeedii tii madaxtooyada uu dhammaystiran yahay ka xisbi ahaan maxay idin qorshaysaa horta doorashada meesha taala ee aanu axsaabta qaranka haddii aanu nahay gaar ahaan xisbiga u cid aanu gelayna ee aanu diyaarka u nahay ahna doorashada saxda ah ee ummaddu ay u baahan tahay annaguna aanu doonayna inaanu galo diyaarna aanu u nahay waxa weeyaan doorashada madaxtooyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland doorashada ururada wax xeer ah oo loo haya haba yaraatay ma jirto commissionku saddex doorasho ayuunbuu xeer u haya doorashada madaxtooyada doorashada baarlamaanka iyo doorashada golaha deegaanka laakiin doorasho ururo toos la qabanayo xeerka Ameerika ka taala haba yaraatay ma jirto doorashada hadii sansaanteeda la isku dayo in la qabtana waa doorasho aan xalaal ahayn oo xaaraan ah oo aan marnaba ka qayb qaadanayn xisbiyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Xamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عايز احيا ما تكنش سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كل شيء بتحل مفرم 10 دولار بعد كل شيء بنكرتها شن بعد كل شيء بنكرتها شن يتون بعد كل شيء بنكرتها لبعد تم بعد كل شيء بنكرتها